halka shan iyo labaatan kun oo Soomaaliyeed ugu dir lahaydna waxay u dirtay shan iyo labaatan kun oo dollar. Alxamdulillah, lacagtii waa la hayaa 350 baa ka maqan iyo maxabuuskiiba, iyadana waan wareejinaynaa. Oo aan ku qabanay degmada Togwa Jaale, taariikhdu markay ahayd 11 bishii 9aad 2022, ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Raxma oo ka shaqeysa baanka Dahabshiil ee u dhow Saliga Dhexe ee Hargeysa inay u diraysay nin la yidhaahdo Cabdiwaase Cabdiraxmaan lacag 25,000 oo Soomaaliland ah. Halkay 25,000 oo Soomaaliland ugu dir lahaydna waxay u dirtay 25,000 oo dollar. Dib lacagtii bay ogaatay inay lacagta ka maqan tahay. Annagu degma ahaan, wajaal ahaan iyo gobol ahaanba waxay nagu soo gaadhay lacagta la soo dhacay in la qabto. Eedeysanuhu isla markiiba lacagta wuxuu kala baxay moobeelkii, waxaan ka dhigay lacag caddaan ahoo 25,000 oo dollar oo waraaqiya oo kaashahaana. Hawlgal baa ku jiray in la xalay saacadaha kooban. Ilaahay mahadii saaka waa lagu guuleystay eedeysanihii iyo lacagtiiba. £350 doolar baa ka maqan lacagtii inta aan gacanta ku hayno, waata halkaa miiska saaran. Biliiskana shaqadiisu intanuun maaha, waa ka badan tahay shaqada qaranka u haya. Waajibkoodiina umay guteen, waajibkii xaqa loogu lahaa umay guteen. Alxamdulillah, markaa ilaahay bay nagu guuleeyey muddada yar ee kooban, sidaa u taliyuu sheegay, shalay baa loo diray oo ay inanta ku khaladay markaa inay laan u dirto, dabeeda doolar bay u dirtay. Isna markiiba uu soo dhaqaajiyey wajaaluu tago, lacagta waa sarifay. Alxamdulillah, markii taliska guud amarka uu soo siiyey warkaa in lacagta la doono, ilaa xalay ciidanku way shaqaynayeen sidii baanay ku soo guuleysteen oo ku dhameeyeen. Dembiguna Hargeysu ka dhacay, saldhiga wajaal qaybta kusoo wareejiyeen dembiilihii iyo lacagtiiba. Markaa annaguna waxaanu geynaynaa halkii Saldhiga Dhexe oo laga hayay kiiska uu ka dhacay, yaanu insha allah ku wareejin doonaa. Dadka in yaruma nuga digayaa, waqti adag baa lagu jiraa. Waqtiga adag ee lagu jiro hadii jeer lacagta marka la dirayo waa in laga foojignaada. Waxa kaloo ka foojignaataan imka inantaasa ay dhibtaa waxa uu geystay ninkaas, waa ajnabi wey, iyadoo konton kun siisa halka shan iyo labaatan shalay ay iyada sababtay lacagta inay lacagtaa dirto, iyadoo mid muwaadina konton kun siisa ama shan iyo labaatan kaba siisa isaga, dee ma baxsadeen waa qof waa la heli lahaa. Wakaa lacagtii markuu taabtay, intaan ninka Hargeysa ku noola degana, markuu lacagtii ay taabtay waddankiisba la qabtay, qadaha kooban uu dacay inuu ku galo Itoobiya ku galo. Alxamdulillah, lacagtii waa la hayaa 350 baa ka maqan iyo maxabuuskiiba, iyadana waan wareejinaynaa. Laakiin dadka waxaan uga digaynaa war dadka ajnabiga ah ee wax u daranaysaan ha laga foojignaado. Qof aan damaanad lahayn hantisa intaa la ogaaday ama khalad ama saxa u tagtay, qofka in la garanayo oo madani yahayo ban ayaa wanaagsan. Laakiin qof aanad garanayn inaad ama gurigaaga u dirato ama shaqaada u dirato, dhibaatooyinkaasa ka imanaya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.